mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurtinle oo kormeerku taagay deegaanka Ballewaranle oo saameyn adag ku yeelatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Deegaanka Ballewaranle oo ka tirsan degmada Buurtinle ayaa waxaa kormeerku taagay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka degmada iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi. Ujeedka socdaalkan ayaa salka ku hayay abaaraha ka jira deegaanka, iyagoona dadka deegaanka ka xog wareystay baahiyaha ugu daran oo ka jira deegaankaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga SBC ayaa sheegay in arrinta ugu weyn oo haatan meesha ka taagan ay tahay biyo la'aan, maadaama deegaanku abaartu saameyn adag ay ku yeelatay. Biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo wixii lagu noolaan lahaa oo dhan annagu wax kama hayno. Maalmooma irmaana, xoolo nooma gadma hayaan, wax maqan iyo oo aan nooba imaano say guureeno noo imaan iyo wax joogo aan wax na tarahayn maanta, waxba noogu oolay. Intaba waa idiin sheegan. Meesha abaar baa ka dhacday, meesha la yiraahdo Soonqaad baa roob ugu dambeysay. Xoolo iyo dad ku noolna waa jira haddeer saacadda oo isa jooga, roobna kama di'in dambe, dhinacna kama di'in, ma garat. Marka anagu intaas sidaan u qabnaa, waxa la cabi jiray waxay ahayd ceel, ma ahayn waxay ahayd baraag. Baraagihii haddee xagaagii bartankiisii baa go'ee, bay ramba taaban. Intii ka dambeysay dadku waxa xargo isku xir iyo ciisi iyo baa lagu shiray oo meeshii halbooyo lagu shubo, ummad Ilaahay baa isugu imaanaysa oo fuusanaysa. Ma garatay haraadka noocaasa, baahi adduunyo, baahi dunyaba, baahi dad iyo baahi dunyaba waa ka jiraan. Marka hay'adaha caalamiga iyo Islaamka iyo wixii Ilaahay baa la baryay oo Ilaahay hadee in lagu baxinayo isagu waa waaxid oo hawlihiisa u gaar. Laakiin bilow aadiga xaggiisa waxaan ugu baahannahay wixii wax lagu dhaafo in wax la taraan baan u baahanna. Waa la yaab waxay keeni kartaa wax weye haddii haatan horta arrinta rabbi baa ku riixiranta oo waxay suurowda waxa dhibasho loo qoray inay iska noolaadaan baa balga yaaba ma ogtee. Marka haddee Ilaahay baana untay oo qof saacad wax dhaafi kara ma jira. Laakiin inay ahaada hawsheedu adag tahay oo oonku adag yahay oo cashintu adag tahay oo hawluhu dhab culus yihiin baanu sheegnaa. Dhibaato ballaaran baa ka jirta. Dhibaatadaas oo laba nooca, nooca koowaad oo ah biyo la'aan, barkadihii waa tagnay, biyo la'aan baahan baa ka jirta, dadkii biyihii waa dhaansan la'yihiin. Xagga raashinkeena xoolihii ay ku noolaan lahaayeen qayb tii tugtug lahayd oo dhaqaaqaysa waa la raray oo sanadka wax u guurtay bari. Intii dadkii maatada ahaa oo baa meeshan looga tegay, dadkaas marka waxay cunaan iyo waxay cabbaan labadaba waa u ildaran yihiin. Meeshan waa deegaanka Ballewarane oo hoostaga degmada Buurtinle. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdidaar Cabdullaahay, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Ballewarane. Deegaanka Ballewarane waxaa ka jirta baahi aad u weyn baa ka jirta, baahidaa oo baad iyo biyaba leh, biyo la'aan iyo mid cuntaba xagga cuntaba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inala ka soo gaaro. Ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka degmada Buurtinle Saalax Maxamuud Cabdulle iyo nabadoon Cabdibudeeye oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal ayaa dhankooda baaq u diray dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah in si degdeg ah wax looga qabto baahiyaha ka jira deegaankaasi. Oo dhibaato laga sheegay baan maanta soo aadnay, waa u nimid eel dhibaataysan baanu aragnay oo Ilaahayna irsiq Ilaahayna u baahan oo baryaysa Ilaahay. Oo waxaanu leenahay haddaanu anagu meesha aragnay ilaa shan baraagood baan tagnay, shantaa baraagood mid baanu cagteeda qoyaan ku aragnay oo laga cabbay. Haddii xataa wax lasoo dhaansan lahaa dadkii waxay wax ku soo dhaansadaan ma leh, waa biyaal biyaha ama haddana aanaadee kuwa Buurtinle ma gaari karaan, kuwan oo xataa bay soo dhaansan karin. Dadkaas waxaanu leenahay haddaan dad Islaama nahay haloo gurmadaan leenahay dadka. Aad iyo aad baan waxaa ugu mahad celinaya TV-ga SBC oo maanta nala baahinaya barnaamijka kan oo aan ka sameynaynay deegaanada abaaraysan. Halkan waa deegaanka Ballewarane. Deegaanka wixii nala kaga sheegay iyo wax ka sii ballaaranba run ahaantii waa ku aragno. Lix baraagood deegaankaas leeyahay, hal baraag baan waxaan ku soo aragnay cagta. Marka dowladda Puntland iyo hay'adaha deeqda bixiya, waxaan ka codsanaynaa in deegaankan si aad iyo aada loogu soo gurmado. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle.
habshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاقه مالية ديت